runtii waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladan Soombank uu ku soo bandhigaya laba kacdeyntiis. Saasaan u fasiraya ilaa magigu waa fasir waa furnaa baa la yiri. Marka waxaan runtii dadka iyo dalkaba Soomaaliyeed dantooda ay ku jirtaa horumarka dhaqaalaha wuxuu qayb weyn ka qaadan doonaa deganaanshaha, xasiloonida iyo nabadgelyada iyo rajada mustaqbalka dadka. Dalkeenni markuu burburay, meesha ugu weyn uu ka burburay oo uu ka soo kaban waayo weli la daalaa dhacayo marka laga tago siyaasadda, waxaa xoog u burburay nidaamkii iyo hay-adihii dowladnimada oo ay ku fadhideen wax walba oo horumar laga samayn karo. Hay-adaha dhaqaaluhu waa hay-adaha ugu muhiimsan marka la rabo dib in loo soo qabto. Waad ogtihiinoo dalka markii la qaxay activity-gii ugu horreeyey oo dadku sameeyey waxay ahayd sidii dadkii kale dhaqaaqay ama kale irdhoobay wax isugu diri lahayd, waana meesha xawaaladuhu ka bilowdeen. Dabcan xawaaladuhu markay xoog u kaceen waa markii dadku aad u qaxay oo qaybna dalal fogfog aadeed qaybna ay dhulka ku hartay. Ummadaha dhan iyo marka la fiiriyo taariikhda bunuqda ku bilowdeenna sidaasoo kale unba ahayd. Marka in wadooyinkii adduunyadu qarnigii 15-aad iyo 16-aad ay ka soo gudubtay inaan horta marayno, dhinac waa ka nasiib darro, dhinacna waa ka farxad haddiiba aan isku dayno inaan gaarno. Maxaa yeelay xawaaladii waa la soo dhaafay, bunuugtii iyo maalgelintiiba hadda aasaas ku socda. Waxaa runtii iyadana muhiim ahay kaalintii bangiga dhexe ee Soomaaliya ku qaatay oo uu Bashiir Ciise halka ka sheegay. Maxaa yeelay hay-adaha dhaqaalaha ee gaarka ama financial kuma horumari karaan haddaysan nidaam dowladeed helin. Hadda halka waxay ka sheegeen inay ammaano leeyihiin, laakiin intaa kuma filna. Dadka dad baa mas-uulka ah, rabo dowladda dadka mas-uulka ah. Haddaysan damaanad qaadin dowladdu oo laysan siinin, bangigaas ammaanadiisa lama ogaan karo. Marka mar walba waxay bangiyada dib ugu dhaceen waxay way dib u dhaca hay-adaheena dowladda ku jiray mar walba. Marka haddaan rabno inaan soo kabanno, haddaan rabno nolosheena inay aan wax ka bedelno, haddaan rabno inaan la jaanqaadno bulshada caalamka, waxaan u baahanahay shaqo wada socota oo shaqada publicga ah iyo midda private-ka ah waa inay wada socdaan oo isla kobcayaan. Mid gaarkeed uga kobci karta male. Waxaana daliil u ah 28 sano bay xoog lahaayeen xawaaladuhu oo mararka qaarkood dadka ka shaqeeya ogeh hadda ay ka lacag badnaan jireen, haddana waa dhaqaaqi waaye. Bangiyada iyo wax amaahintu waxay soo baxday markii nidaamkii dowladnimada dalka uu dib u soo noqday. Marka inay wax wada socdaan yihiin cycle-kaas waxay muhiim tahay inuu qof kasta fahamsan yahay. Marka hadday saas tahay, waxaan rabaa qof walba kaalinta kan kale inuu qaato. Dadka private-kana waxaa la rabaa dowladnimada inay xoojiyaan, dowladnimaduna waxaa la rabaa dadka dowladda ka shaqeeya waxaa la rabaa inay private-ka xoojiyaan si ay isu kabaan oo isu dheelitiraan. Marka dabcan waxaan kaloo ku faraxsanahay saaxiibkay ayaa wuxuu yahay gudoomiye board of director-ka, marna ganacsadaha isla ahayn, marna siyaasadda iyo wasiirada isla ahayn. Marka ani waxay tahay runtii sharaf gaar ah. Waxaan dareemayaa inuu bangigan uu haddaba inta uu sheegay dabcan waa hay-ad shaqayn jirtay oo waxaa la yiri tawakal baa dhashay oo wax hadda abuur maayo ma ah, laakiin way xubsiibatay oo waxay la jaanqaadaysaa casriga. Maadaama ay la jaanqaadaysa casriga, waxaan isleeyahay arintaasi waa arrin muhiim ah in dalkii bangiyadu wax ka bedeleenna degaanadeenna ka arkayna isbeddelada ku dhacay ganacsiga yaryaraa. Waagi hore nin wax haysta iyo nin weyn unbaa wax lahaan jiray, laakiin hadda dhalinyaradii
waxaad arkaysaa retailer iyo business yaryar iyo qofka inuu gaari yeesho waqti badan bay qaadan jirtay soo maaha, haddana way sahlan tahay. Waxaa sababaya waa qofku inuu guri yeesho waqti badan bay qaadan jirtay, haddana waa sahlan tahay. Baahiyihii aasaasiga ahaa qofku waxay ka qaadan jirtay markuu u yaraado, markuu shaqo bilaabo 10 sano, 15 sano, haddana markuu shaqada bilaabo isla markii isagoon dalban baa haddan nin oday oo halka jagfa basuul aalayiro runtii aad dadku u soo wada jiitay isagaa u yeeraa bangiyadu iyaga dadku u yeeraa wixii leen kaal wax ku siinay, kaal gaar ku siinay, soo saas ma sida adduun gala ka jirta qofkii oo diyaar ahayn baa wasanka laga gelinayo. Marka isbeddel weyn ayaa runtii bulshada u soo hoyso. Dowlad ahaan runtii muddadii aan halka joognay aad baan shaqadii ugu horreysay oo aan qabannay ama shirkii ugu horreysay oo aan abaabulnay wuxuu ahaa Puntland Investment Forum. Intaana wax kale aanan aadin, waayo waxaan arkaynay haddaan sektorka ganacsigu kicin dowladnimo inaanan ka shaqayn karin. Sektorka ganacsiga iyo dhaqaalaha markuu kaco ayaa dowladnimadu kobaceedu bilowbanaya ama bilowda. Waxaad ogtihiin hadda markaas aan samaynay waxaa jira mashaariic aad u fara badan oo dhiiragelintii investment forum-ku u yeeshay ka hirgashay oo maanta muuqata. Nasiib darro hal sano oo waxaa la soo maray welina dib ugu jiraaye xanuunkii safmareenka ahaayo COVID-19 oo hoos wax badan u dhigay. Waan hubaa hadduusan kaas uusan adduunka ka dhici lahayn Soomaaliya iyo Puntland maanta si kale u ekaan lahayd. Mashaariic aad u fara badan ayaa ka baaqatay marxaladaas. Saas ay tahay dowladda Puntland iyadoo waxaas tixgelinaysa, haddana marna dib umaanan dhigin mashaariicda kobcinaysa ama horumarinaysa inuu dhaqaalaha iyo nidaamka dowladnimo ee hor u kacdo. Bangigan ammaantiisa iyo hadalkiisa runtii intii iga horreysa ku filan, laakiin aniga waxaan u rajaynayaa bangigan iyo bangigyada kaleetaba inay ku filnaadaan sektorka ay ka shaqaynayaan oo firfircoon la yimaada. Halka waxaa aada loogu celceliyey qiimaha iyo dhima, inuu dhimaayo waaba ii muuqata. Markay bataan competition baa imaanaya, marka tartanka ayaa sababa. Laakiin marka wuxuu yar yihiin dee waa iska garanaysaayo waa fursadu qof ka faa'iidaysanaya. Marka inay bataan oo kobcaan ayaa waxaan isleeyahay qayb waxay ka qaadan doonta adeegu inuu qurux badnaado, kalana dheereeyo, lana tartamo. Marka waan isleeyahay Som Bank waxay haysataa fursad ay dadka kale kula tartanto. Marka taas iyadaan u deyneynaa siraheeda iyo qaabka ay rabto inay shaqadeeda u qabsato. Hadda uma tilmaamayno, laakiin waxaan u rajaynaynaa inay guuleysato haddii Ilaahay. Waxaa keliya oo muhiim ah in bangiga dowladda iyo bunuugta gaarka ah ay wada shaqayntooda ay xoogsato si shaqada ay u hayaan bulshada ay u noqoto shaqo hufan oo hadafkii laga lahaa la gaaro. Iskaashigaas hadda wuu jiraa, waana fiican yahay. Isbeddel weyn uu ka muuqdaa oo la dhihi karo markii aan nimid ama waa hoosay amaba jirinba. Saddexdii sano la soo dhaafay isbeddel weyn ayaa ka muuqda. Waxaan rajaynaynaa inuu sii kobco iyo dhammaan geyga Soomaaliya guud ahaanba sida uu u muuqdo. Runtii waxaan rabaa inaan fursadaan uga faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland labo inay kala daayaan. Sida adduunka u noolaaneyna oo qurux iyo bangiyo iyo dowladnimo iyo jidad qurux badan iyo rabnaa iyo dowladnimada ma xoojinayno ma iskeenayso. Laba adag wa haddaan rabno dad wanaagsan oo qurux badan inaan noqonno oo dhaqaale haysta, damaanada ugu weyn oo aan leenahay waxa weeye damaano sharci inaan helno. Haddaan damaanaha sharciga la helin, haddee nin dayn la siiyey maalin walba suuqa la isku celiyanayo boqoryaal lagu soo qabanayo qofki, waa adag tahay. Marka aniga dardaarankay waxa weeye dowladnimada hal la xoojiyo xoogaa. Hadda waa fiican yihiin Som Bank iyo odayaashii dhaqanka Suldaan Sabeer baa ku jira, iyagana waa ku jiraan. Marka
xoogaa halkaas complexity badan ka war awl xoogaa qaatiyaan ba wax ka taagnayn marka hadday isimadeena nala soo galeen ganacsigii iyo dowladnimadii waxaan isleeyahay wax badan baa hagaagaya waxaa iiga muuqda halkaas ishaaro fiican iiga muuqata marka waxaan dhihi lahaa isimadana sheer hoodharka ku dara suldaan soo dhoway odayaasha swift codkana u fura marka waxaan isleeyahay wanaageenna ku jiri doona haddii ahay haddaynan dowladnimada xoojin ogaada waxaan xoojinaynaa waa fawdo hadday fawdo dhalatana bangi iyo qurux iyo saacaddaanu halka joogno iyo waxaas ma jiraan marka ilaahay baan ka magangalaynaa wixii aan soo marnay inaan dib ugu noqono laakiin ilaalin bay rabta waxaan rajaynayaa dadka bulshada saamaynta ku leh oo isimada iyo odayaasha dhaqanka kala duwan culummada ganacsatada aqoonyahanka dhallinyarada haweenka dowladnimada waxaweye intaasoo isku tegay oo institution laga dhigay wey cid gaar ah ma aha marka waxaan rajaynayaa inteenaasoo wada jirna inaan aragtida dowladnimo wada xambaarno oo wada ilaalinno haddana oo ilaalintu aysan noqon markii adiga ku soo gashana inaad tidhaahdid maya kuma jiro markay mid kale jirtana la tidhahda hadda dad badan waxaa arkaa dowladnimada hala ilaali markay soo gaarta ma dhaahayaan dantooda markay soo gaarta wax kale sheegayaan taasna halagu gudbaan dhihi lahaa dabcan bulsho meel isugu timid baan nahay khaladaad badan baa naga dhacaya qoonsi badan baa jiraaya siyaasaddu adduunka meel kasta ay ka jirto waa shiddo badanta laakiin waxay dadku samaysteen tuulal iyo habab ay u maareeyaan hababkaas ayaan waxaan rajaynayaa inay noqdaan hababka keliya oo aan ku horumari karno dabcan hababkaas buntilaan hababka ugu muhiimsan waxa weeye hababkan hadda nidaamka dowliga ay xukunka lagula kala wareegay dimuqraadiga ee qof iyo codka ah waddadii baan cagta saarnay shaqo badan bay rabta weliba aniga waan ogahayo isimada un baan sheegay ganacsatadu ruuxadooda waxay ka mid yihiin dadka dowladda lagu haysan jiro waa ogahay qayb baan ka ahaan jiro waa ismaqaana marka ganacsatada laakiin hadda waxaan ku faraxsanahay isbeddel badan inuu ku dhacay mashaariicdan ugu dambaysay hadda laga hadlayo ee jidadka puntland runtii inay ku dhiirato inay buundooyinkii iyo waddooyinka dib u dayactirto waxaa bays u ahaa isfaham ka yimid ganacsatada iyo dowladda oo sababay in canshuurtii kor loo qaado damaanadna aan u qaadnay canshuurtaas inay ku dhacayso meesha aan ugu talagalnay xilligaas aan rabnay inaan kor u qaadno maxaa yeelay kororka ku dhacay canshuurtaas wuxuu gaar u yahay infrastructureka in la sameeyo oo jidadka la sameeyo danta dadkoo dhanna waa ku jirtaa waxaase ugu sii muhiimsan ganacsatada dantoodaa kusii jirta marka dowladdu waa dadka wixiisii oo ay rabto inay dib ugu celiso marka waxaan isleeyahay haddii intaa laysaga sii dhowaado wada shaqayntu fiicnaato waxaan rajaynayaa bangiyadu inay mashaariicda dowladda beri ay maalgelin doonaan maxaa yeelay dowladdu wax ku culus oo badan baa jira laakiin hadday deyn hesho ay tartiib isaga gudbi karto marka kolley bangigan anoo magaca dowladda ku hadlaya kastamarka ugu horeeyo deyntiina weydiisan doonaa noqonayna haddii ilaahay waayo mashaariic qabyaa baan ogahay oo u baahan maalgelin damaanadna bangigan noo ah isaga marka kusoo dhacday inuu goynayo waa ku heshiinayn wixiinana waa helaysaan marka in mashaariic la maalgeliyaan rabnaa waxaan rabnaa in dhallinyarada khaasatan dhallinyarada in shaqo abuur loo sameeyo oo laba dhinacba ah mashaariic idinka abuurteenna inay shaqooyin ka helaan loon la difan inaad ku soo dartaan habka lacag bixintiinna mid aad ugu talagasheen dhallinyarada gabdho iyo wiilalba lagalana shaqeeyo in qofka intii lacag layska siiyo lacagta baa ku dhuntay lama rabo waxaan rabaa in lagala shaqeeyo maaragtay mashruuca naftirkeeda ganacsigiisii aragtidiisii lala kobciyo la deymiyo lagu kontroolo bangiguna faa'iidadiisa uu la soo noqdo iyaguna ay ka faa'iidaan marka mashruucaas waxaan rajaynayaa CEO-ga inuu develop garayn karo oo aad buu muhiimadda aniga hadda aan arkaayo kaasaa qayb ka mid ah
waxaan u rajaynayaa bangigan iyo sektorka maaliyadda oo dhanba inuu horumar badan sameeyo. Waxaan u rajaynayaa isbeddel muuqda inuu bulshada u keeno. waxaan u rajaynayaa dadka iyagana maalgashtay inay hadafkii ay ka lahaayeen oo ugu muhiimsan hadaf ribix, inay ribix fiican ka helaan oo degan oo muddo dheer ah. ganacsiyadeenii hore wuxuu ku dhisnaan jiray degdeg, ribix degdeg. laakiin waxaan aniga aan halka rabaa inaan uga baaqo, markii sektorkan la galay waxaan rabaa ribix muddo dheer lagu xisaabtamo. haddii muddo dheer lagu xisaabtamo, waa in damaca weyn la yareeyaa. meeshaas ka imaanaysaa, siyaasadahaas ka imaanaysaa in faa'iidada la yareeyo. marka haddii ninka hadda dhaho wixii aan maalgeliyeyba dhowr sano gudahood inay isoo noqotaan rabaa, dadcan inuu marka profitka kordhiyay noqonaysa. laakiin hadduu og yahay inuu ilaa waagii hore xoogaa cabsi baa jirto, in la sii joogayo lama ogeyn. laakiin aan iska dhaafna cabsida oo waqti dheer dalka siinno. qodobka iigu muhiimsan aan dardaarmayo waxa weeye, dadka lacagta leh ee dalka iyo dibaddiisaba jiraba, maalgelinta faraha badan ee dibadaha ku socota biliis ha la joojiyo, dalka ha la geliyo. waxay hadda keentay iskufaan in mashaariicda laga fulinayo wadamada kale ay noqotay. dabcan ninka meesha uu degan yahay wuxuu ka fulinayaa, aniga mararka qaarkood waa waxaan aqbali karo oo dhegaysan karo. laakiin inaad hantidii gudaha taalay la raro oo dibadaha lagu maalgeliyo, iyadoo mararka qaarkood uu qiil ka dhiganayo inaysan lacagtii ay wax meel ku shaqaysa lahayn. lacagtii meel ku shaqaysa waa leedahay adaanan kala duwayn. inta aad wadamada kale laga qabanayo, intaasoo baahayba inta way ka jirtaa. hadday real estate tahay iyo hadday wax kale tahay, intaba waa ka jirtaa. marka wax diidaya ma leh in halka la geliyo. markii martisoor la sameynayay, waxaa la malaynayay inuu yahay mashruuc adag oo inuu isbixiyo ay adag tahay. maantana waxaan u malaynayaa kuwa kale oo dhismayo iyo kuwa hadda ciladaasna waa leenoo midbaa waxaa la maqlayaa faa'iidu ka helo kulli waa lagu daadanaya. marka in caqligu uu taliyo oo waxyaabaha kale oo dhiman intii laga fekero mashaariic, wixii bini aadan u baahanya baa u baahan, ilaa anaga dugaag manayna yaa dadka adduunka miyaan ka duwannahay. waxa mashaariici u baahan yihiin oo dhan waa u baahanna, lakin waxay u baahan tahay in lagu dhiirado lana fuliyo. marka bangigan lagama rabo keliya inuu dhaho qofkii dayn raba ha yimaado, laakiin waxaan rabaa dadka inuu usoo bandhigo mashaariicda oo isaga diyaariyo oo isaga uu ku qanciyo oo isaga uu maaragtay uu qaybtaas uu xoogga saaro bangigan iyo bangiyada kaleetaba. waan rajaynayaa sektorka bangiyada oo kacaya Soomaaliya waxay daliil u tahay soo kabasho dhaqaale dalka inuu ku socdo. haddii ilaahay idmo, khibraddii adduunka laga soo dhaxlay oo dadka hadda dalka ganacsiga weliba teknolojiyada badan keenaya waa dadkii khibraddii dibadaha laga soo dhaxlay. oo hadda inta aan ka dhaxalna waxaa ka mid a inay intay dad samaystaan kambani, qof ka baxsan kambaniga oo ay dhahaan waa CEO, intay u dhiibaan ay dhahaan shaqadii adiga wad. ciise guraas waa ogoho saas ma yeeli jirin, laakiin hadda horumarkay qayb ka tahay in cabdullaahi la yidhahdo adaa lagu dhiibo meeshaa mid kala dhac. waagii hore nin walba wuxuu gundigu ku haysan jiray, laysma aamini jirin. marka horumaraa socda sida arig ii muuqanaysa. ayaantan ganacsiga waa ka maqnaayo, xoogaa buu hadda ii sheekinayo in meesha arin ruuxadeeda lagu dhaafo ay soo baxday. wax badan baa isbedelay oo ganacsigii iyo horumarkii iyo dhaqaalihii isbeddel weyn baa runtii socda. intaasba waa faa'iido dhallinyarada faraha badan ee jaamacadaha ka soo baxaysa. kelmadayda ugu dambeysa waxaan anna ku kabayaa arrinta oranaysa gabdhaha in la shaqaaleeyo, weliba sektorka iyo sektorada kaleetaba. marka gabdhuhu runtii waa la tijaabiyey, waana la sheegay, waan uga mahadcelinayaa in la yidhi 50% shaqaalaha hadda jooga garow waa gabdho. sektorkii ay ku fiicnaayeen way runtii. waagii dalka jiri jireen saasay ugu badnaan jireen sektorkan bangiyada. haddana inay aadeen oo waa shaqo fadhida oo aan maaragtay ammaano iyo deganaansho u baahan, iyagana waxaan rajaynayaa dhinacaas inay ku fiican yihiin. wiilasha ruuxadooda dabcan dee iyagu hadda looma tilmaamayo dabcan shaqada qayb bay ka yihiin. shaqo abuuraan u baahanahay, dhallinyaro aad u fara badan baa jaamacadihii ka soo baxaysa oo meel walba joogta oo shaqo la'aan ah,
haddii dhibaato dalkaan haysato waa dhibaatada shaqo la'aanta. Dhibaatadaas aan u wada guntano, dhibaatadaas si looga wada guntadana waxay u baahanahay nidaamka dowladnimo aan xoojino. Mar walba waxaan ku celcelinayaa, dowladnimada xoojinteedu waa horumarka aasaaskiisa. Haddii dowladnimada la xoojin waayo, ogaada horumar inaan ka sheekeenno wax suuragal maaha. Marka waa rajaynayaa dadka reer Puntland oo lagu yaqaano nabad jacayl, oo lagu yaqaano dad isku duuban, dad isqabta, dad caqliga wataliyo, cuqaal iyo dad mustameed u fadhiya leh, aqoonyahan fiican leh, ganacsato runtii dhiiran leh, xaqiiqda marka loo eedo, oo isku daya mashaariic aan mararka qaarkood mashaariicaha badankooda waa laga dheereeyaa iyaga ciladaasi leeyihiin, laakiin badanaa bilowgooda iyagaas kale. Laakiin waxa weeye degdegsinyada waa lagaga fiican yahay. Waxaan rabnaa Puntland iyo magaalooyinka ganacsiga ee Puntland dhammaantood in isbeddelka dhaqaale ee ka socda uu noqdo isbeddel dhaqaale oo regulated ah, sharciyeysan, oo la hubin karo, oo aan dalka khatar gelinayn. Lacagaha soo galaya inay yihiin kuwo dariiq saxa ku soo galaya, inay yihiin kuwo dariiq saxa ku baxaya, inaysan ka qayb qaadan fitnada iyo dhiigga iyo buuqa, inay deganaanshaha ka qayb qaataan. Waxaas oo dhan waxa weeye waxyaabaha u baahan dowladnimadu inay doorkeeda qaadato. Waan rajaynayaa sektorka maaliyadda adduunka waana u muhiim, waana midka ugu khatarta badan. Waan dadka aadka u yaqaan baa garanaya, labadiiba inaan ka wada shaqaynaa rabnaa, haddii ilaah idmo, si dhow inaan ula shaqayno, u fududeyno wax walba oo dhinaca dowladda ay uga baahdaan. Iyagana waxaan rajaynaynaa inay servis fiican oo dadku ay runtii u ayaan inay halkaas kasoo gudbiyaan. Inta kasoo qayb gashay maanta waa ay mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa ganacsatadu dadka haddii u yeerto badeecadooda in la gatay jecel yihiin, hadda akoonadana ka furta. Intaas aan ugu kaalmeynaya saaxiibka.